Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaki duulaan culus ku qaaday fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaa si gaar ah uga socda deegaanada Gumeysdiid, Godi iyo Daarusalaam kuwaas oo horey gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay inay weerar toos ah ku qaadeen dhufaysyada iyo saldhigyada ay ku sugnaayeen deegaanyahanada kooxda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in la gaaray guulo hordhac ah isla markaana ciidamada ay gudaha u galeen qaar ka mid ah fariisimihii la beegsaday. Waxay sidoo kale tilmaameen in howlgalka uu weli socdo ayna jiri karto khasaare soo gaaray kooxda, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada. Ugu dambeyn, howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku dooneyso in ay ku xoreyso deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada koonfurta dalka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa la filayaa in saacadaha soo socda laga helo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. adeegga maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 4 gees.